guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa hakiyay kuna dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee halka ku celiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa hakiyay ku dhawaaqista natiijada kursiga nambarkiisu uu yahay hoob 239 oo shalay doorashadiisu ay ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliska General Kaahiye taasi oo lagu doortay xildhibaan ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar dacwad kadib oo loo gudbiyay guddiga xalinta khilaafaadka una gudbiyay xildhibaankii kursigaasi horay ugu fadhiyay Xuseen Carab Ciise waxaa la soo saaray in la hakiyo natiijada kursigaasi waxaana warqadaasi hakinta ah loo diray guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyadoona la sheegay in muddo 7 cisho ah go'aan laga soo saari doono natiijada kursigaasi doorashadiisu shalay ay ka dhacday Skool Bluzio ee magaalada Muqdisho Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay safiirka dawladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kulan kula qaatay Muqdisho safiirka dawladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yalmaz. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dawladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Kulanka ayaa diirada ay ku saareen sidii la isaga kaashan lahaa kor u qaadida heerka iskaashiga labada dhinac dhaqaalaha isdhexgalka dhaqan, dhaqaale, ganacsi iyo arrimo kale oo la xiriira iskaashiga labada dhinac ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay leeyihiin xiriir soo jireen oo taariikhi ah oo fac weyn hasa ahaatee dawladda Turkiga ayaa dhawaan xidhay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi Turkiga kuwaasi isugu jira ganacsato iyo dad rayid ah oo halkaasi ku nool. Maamul goboleedyada dalka ayaa lagu baaqay in ay dadajiyaan isla markaana ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday xubnaha maamul goboleedyada dalka in ay markaa bilaabaan doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka. War saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu baaqay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in si dhaqsi ah ay u bilaabaan doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa ku boogaadiyay bilaabashada doorashada golaha shacabka oo shalay lagu qabtay Muqdisho isla markaana laba kursi lagu doortay ee baarlamaanka 12aad waxaana loo mahadceliyey isla markaana la boogaadiyay dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku bixinayo xaaladda la xiriirta qabsoomidda doorashada dalka. Markana magaalada Jigjiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga xurriyadda iyo sinaanta Ibrahim Dere oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka hadlay dagaalada sii cuslaanaya ee ka jira dalkaasi Ethiopia waxaana uu dhaliil u soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdiraxmaan Axmed Warmaal ayaa warka Jigjiga inaga soo diray. Sheekh Ibrahim Dere gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka AFM oo ka mid ah asxaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida oo maanta wareysi gaar ah telefishinka Universal ku siinaya magaalada Jigjiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Ethiopia xilli ay siyaasadka arayaan dagaalada qaran ee u dhexeeya jabhada TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Ethiopia. Runtii xaaladda guud ee Ethiopia waxay maraysaa meel adag maanta oo mar kasta oo ka horreysay maanta ka adagta. Ethiopia labo arrimood baa jirtay ama labo factor baa xadida xaaladeeda. Mid waxay ahayd xaaladda siyaasadeed, midna waxay ahayd xaaladda military. Waxaana asal ah xaaladda siyaasadeed. Xaaladda siyaasadda saddexdii sano ee isbeddel baa dhacay. Isbeddelka markuu dhacay, ummaddu waxaa loogu baaqay
inaan dib dambe wax la isdaba marin iyo wax la kharibi midna ayna jirin doorasho xor iyo xalaala ay dhacayso. Ummaddu marka taasi u hanqaltaagaysay loona arkayo xalka Itoobiya inay noqonayso. Hawshii doorashadu meeshay martay waan ognahay in boqolkiiba boqol meelaha barkood ay kaba dhacday meelaha ugu fiicnaydna boqolkiiba sagaashan iyo afar xisbul xaakimku ku buuxsaday. Gobolkeenna waxaan umaleynaya boqolkiiba boqolba inuu yahay boobka doorashadu. Rajihii marka siyaasiyan wax ku xalis ma ahaa, meeshii waa ka baxday oo dadkii rajo la'aan baa ku dhacday inay sida horun Itoobiya tahay. Faktorkii marka waxaa kor soo maray ahaa ciidanka ama militariga ama dagaalka ah. ciidan iyo militarina waxbu burburiyaa wax ma xaliyo. Ummaddu siyaasad iyo wadahadal iyo dialog bay wax ku xalisataa. Itoobiya marka tii markay meesha ka baxday sarreyntii siyaasadda iyo wadahadalka waxaa hadda kor soo maray siyaasaddii gumaca iyo qoriga. Hawshaasi maanta meel waxay maraysaa Itoobiya oo dhan ay khatar gelisay. mushkilada jirta ay waxa weeye marka Itoobiya taariikhdeedii inta la ogyahay maamuladii isdaba jooga ay soo marahayay weli fadhi inta la fadhiistay siyaasad wax lagu xaliyey ma dhicin. xoog baa laisku muqooniyaa Itoobiya, Haile Selassie xoog baa lagu muqooniyey, Mengistu isagoo ciidamo kala dirahaya unbaa xoog lagu muqooniyey oo reboodka ka baxay. Zanaawi 30 sano ee uu joogay isna ciidamo unbuu hubeynayay oo dad mula dagaalsanaa. maantana casharkii unbaa sii socda. Sheekh Ibraahim Dheere oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilay qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. waxaa nasiib darro ah maamulkii meeshan ka talinayay madaxweynihii u sarreeyay in uu soo dhigay qoraal uu leeyahay waa inaan kala adkaanaa deegaanka Soomaalida, haddaanna inaan kala adkaano maxay tahay macnaheedu? Yaa ishayaba deegaanka Soomaalida intaan ognahay jabhad hubaysani kama jirto, qabiil hubaysan oo dowladda kasoo horjeedaana ma jiro, ma haddaa la abuuri marka yaa ishaya. sidaa darteed waxaan leenahay maanta xalkeennu waxa weeye deegaanka Soomaalida inay hal aragti yeeshaan. su-aashan aad leedahay ma xisbiga PP baa shalay deegaanka Soomaalidu bayaan soo saaray oo ay dhaheen dad baa TPLF la shaqeynayo oo tallaabo ka qaadayna. runtii waa nasiib darro in caqligii waqtigii Cabdi Maxamed Cumar jiray waxaa jiray qodob dadka lagu eedeeyo leeyahay aragti xumo, qofka qalbigiisa waxa ku jiraan ogaha lagu leeyahay inuu aragti xumo qabo. maanta anu intaan ogahay deegaanka Soomaalida urur iyo siyaasiyiin ku mashquulsan qadaayaadkooda waan arkay oo mucaarada, laakiin maanan arag dad ku mashquulsan qadaayaad ka baxsan deegaanka. Cabdiraxmaan Axmed Urmaal, Universal TV, Jigjiga. magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka jira horumar dhinaca ciyaaraha kubadda cagta, taasi oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada. wariyeena sida Cabdi Tahliil oo tagay magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa warbixinta inoo soo diyaariyay. ciyaaraha kubadda cagta ayaa qayb muhiima ka ah nabadda, isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada, waxaana iyadoo taas laga duulayo horumar ballaaran laga dareemaya ciyaaraha kubadda cagta ee guud ahaan deegaanada Galmudug. Galmudug oo sanadkii hore ciyaarihii maamul goboleedyada soo gaartay finalka ugu dambeeya ayaa hadda waxaa ka socda dadaallo sare loogu qaadayo ciyaaraha, waxaana ciyaartooyda ku nool Galmudug ay rajo weyn ka qabaan in ciyaaraha soo socda ee maamul goboleedyada ay guulo muhiima ka soo hoyn doonaan. magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa kobac dhanka ciyaaraha, waxaana garoomada kala duwan ee magaalada ka socda ciyaar saaxiibtinimo oo u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ka dhisan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb. gudoomiyaha isboortiga degmada Dhuusamareeb Maxamed Nuur Maxamed Dhabarey ayaa sheegay in Galmudug uu ka jira isbeddel weyn oo dhanka horumarka ciyaaraha, kaalin muuqatana uu ka qaadanayo dadaallada nabadda ayna ku rajan wan yihiin in guulo waaweyn ay ka soo hoyn doonaan koobka soo socda ee loo qaban doono maamul goboleedyada. isboortiska caasimadda wuxuu maraa heer sare. hadda caasimadda waxaa laga fadhaa furay koobkii horyaalka Galmudug oo muddo bil ka hor la furay, hadda kulamadii kale in la dhiilan rabaa. marka horumarka caasimadda, isboortiska caasimadda Galmudug aad buu u sarreeyaa. waxaan rajaynaynaa insha allah in sanadka dambe caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo dowlad goboleed Galmudug oo dhamo inaan koobka dambe sanadka dambe Galmudug aan keenin doono
oo sanadkii dhawaa waxay nagu martay sikinyar marka sanadka soo socda galmudug waxaan rajaynaynaa ciyaartooyda degmooyinka horyaalada ka socda koob ka socda in ciyaartooy tayo leh ay ka soo bixi doonaan xitaa waxaa laga yaabaa sanadkii dhawaa ciyaartooydii dhishay inay deegaanada ay ka yimaadeen xitaa muqdisho ciyaartooy ku jireen laakiin sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa in galmudug kaliya ciyaartooy noqoto oo koobkan aan keeni doono insha allah sports waa nabadda kaliya hadda waxaaba laga yaabaa haddii sports la dheelo ciyaartooy badan dad badan oo qorya qaada lahay inay ku mashquulaan sportsku laba qabiil oo dagaasho isu keena hadda waxaa laga yaabaa balanbal iyo gurceel oo kale deegaanadaas waxba ka jirjira hadda mid siyaasadeeda deegaanada ka dhacay sportsku ciyaartooydu maba saameeyaba balanbala gurceel timaada gurceela balanbalta dhusareeba balanta balanta cadaadaa dhusaree timaad marka sportsku maba saameeyaba si fiican u socdaa sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta iyo ciyaartooyda magaalada dhuusamareeb ayaa dhankooda ka hadlay horumarka uu ku tallaabsaday kubadda cagta ee maamulka galmudug waa fiican yahay horumarkiisa aad u fiican yahay laakiin xagga garoonka ayaa dhaliil laga qabaa waxaa loo baahan yahay garoonka wuxuu leeyahay guddoomiye oo garoonka maamulo ayuu leeyahay xilliga oo kubadda oo ciyaartooyda ay u soo xaadirto inuu ninka furaha la maqnaaday iyo waajib maahan garoonkan wuxuu u baahan yahay xil dhowr u baahan yahay maadaama cayaarta horumar ay gaartay galmudug waxaan jecelnahay haddana in aad loo garab qabto oo garab la siiyo ayaan jecelnahay maadaama sports xaggiis noogu taageeraysiin koox walbo ay noqoto inaa garab la siiyaa loo baahan yahay maasha allah horumarkaasna ilaahana siiyey haddana midka weynaa ayaan rajaynaynaa hadduu ilaahay karaa noqdo galabta waxaa waaya kulana meesha ka dhacay oo friendly matcha marka labada naadi waxaa waaye fc daya tiam la yidhaha iyo bin salim marka halkaasi noo mala ciyaarto sportska maanta magaalada aada u sarreeya waxaa waaye hadda waxaa waaye waxaa la maraya meesha ugu fiicneed inkastoo garoonku weli usnoo dhammaystirneyn waxaa waaye uu maraa meelo oo xaaladiisu iska meel dhexa tahay marka wax badan oo ka dhiman yihiin sida tarabuunada iyo garoonka dhexdiisa waa wax isbeddel waa jiraan sportska sidii hore maahan aad iyo aad uu hormaray waa wanaagsan yahay dartaan waxyaabihii hore su aa jira adda maaha waa sii hore waa ka sarreeya koobkaas waxaan is leeyahay horta adartaan meel fiican ay gaareen insha allah waxaan u rajeynayaa soo socda inay qaadi doonaan sada cabdi taaliil universal t v dhuusamareeb maasin side haatanna magaalada burco wasaaradda waxbarashada somalilan ayaa magaalada burco waxa ay tababar ugu qabatay guddiyada horumarinta degmooyinka somalilan cabdiraxmaan camaar ayaa magaalada burco inooga soo waramay kulankan oo ka qabsoomay hoteelka mansoor ee magaalada burco ayaa ahaa tababar loo qabanayay guddiyada horumarinta ee waxbarashada degmooyinka dalka tababarkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee somalilan waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee somalilan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada guddoonyaha imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka togdheer iyo ka degmada burco ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ujeedka tababarkani faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka togdheer ibraahim digaale waxayna madasha maanta isugu nimi shir wasaaradda waxbarashada ku tababari doonto 32 degmo doorasho guddoomiyada degmooyinka ee waxbarashada ee heer degmo iyo guddoomiyaasha waxbarashada heer gobol guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka runtii waa shir muhiima oo meeqaamkiisa iyo miisaankiisa leh waxaa lagaga arrisanayaana kulankan sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa guud ahaan tacliinta waxbarashada dalka sidoo kale inta uu tababarkani socday waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay barasaabka gobolka togdheer maayirka degmada burco agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu tababarkani u yeelan doono guddiyada horumarinta tacliinta ee degmooyinka dalka innagu halkan waxaynu u joognaa aynu isugu nimi annagoo idiin mahad celinaynaa sidii aynu u kobcin lahayn dadaalka waxbarashada ee ka socda
degmooyinkeena iyo dugsiyada degmooyinkeena ku yaalla. Degmadu miyi iyo magaalay u qaybsan tahay, dugsi sare iyo dugsi hoose dhexeyna u qaybsan taha. Marka annaguna waxaanu doonaynaa, anagu dowladdaanu ka mid nahay, wixii dowladnimada ku saabsan ee iskuulka iyo nidaamkiisa iyo environmentkiisa ee manhajka qoran iyo ka qarsoonba ah inaanu wixii nagaga aadan annaguna ka qabanno, maadaama dowladda hoose ay qayb waxbarashada ka mida leedahay. Shirka taariikhiga ah ama tababarka taariikhiga ah ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka, waxaan leenahay aad iyo aad loo mahadsan tihiin dhammaantiin idinkoo isku duubanka wasaarad ahaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaasha iyo guddiyada dalka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Ujeeddadaas waxa weeye inaynu waxbarashada caruurteenna aynu u helo xal waara oo daadejisan oo aan ku ekayn xarunta iyo caasimadda ee ku gaadha ilama iyo heer tuulo. Waxa ay ujeeddadu tahay inaynu helo waxbarasho aan tiro badan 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 oo keliya lahayn, laakiin tayo leh. Waa sanadkii 72-aad intaan xafiiska imtixaanaadka runtii joognay, waan ku dadaalaa inaanu imtixaanku bixin. Dalalka jaarka oo dhan imtixaanku uu ka baxay, ilaahay fadligiisa inaga Soomaaliland weli imtixaanaan leenahay muu bixin. Waxa weeye waxaan rumaa inaynu soo saarno ilmo yar oo alla yaqaana, oo cadaaladda yaqaana, oo khiyaabo aqoonin, oo aqoon leh. Waxaan leeyahay waxay ii muujinaysaa ka go'naanshaha mas-uuliyadda aad qaadeen ee ah inaad qayb ka ahaataan yoolasha aynu hiigsanayno. Kulankani wuxuu muhiim u yahay in la isqiimeeyo, wuxuu muhiim u yahay in dib loo eego, wuxuu muhiim u yahay in la ogaado wixii qabsoomay. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco. Magaalada Galkacyana waxaa maanta lagu soo dhaweeyey cawil magaalada Galkacyana waxaa maanta lagu soo dhaweeyey Cabdi Cawil Cabdulle Aadan oo ah musharax u taagan qabashada duqa magaalada Galkacyo, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey qaybaha bulshada oo ay ku jiraan dhalinyarada deegaanka. Shuuke Aadan Guray ayaa warka Galkacyo nooga soo diray. Garoonka diyaaradaha Galkacyo ee Cabdullaahi Yuusuf Airport waxaa maanta soo dhaweyn loogu sameeyey Cawil Cabdulle oo ah musharax u taagan duqa degmada Galkacyo, kaas oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa siiba dalalka dariska ah ee Itoobiya iyo Kenya. Dhallinyaro dharka dhaqanka iyo nabadda ku labisan, ganacsato iyo aqoonyahan ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta musharaxa. Qaar ka mid a bulshadii soo dhaweynta ka qayb gashay ayaa bogaadiyey musharaxa guulna u rajeeyey. Mudane musharax, waad aragtaa saaka bulshadii reer Galkacyo waxay u soo baxday bannaanka. Inta garoonka gudaha ku jirta waxaa ka badan inta bannaanka joogta. Reer Galkacyo dhan baa ku heelan. Anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Mudug iyo dhammaan deegaanada, kuna hadlaya afka dhallinyarada Galmudug iyo Puntland, waxaan leenahay waxaa tahay musharax aan maaragtay aan wadano. Waxaan ku rajeynaynaa guul. Run ahaantii waxaan aaminsanahay Cawil Cabdullaahi Aseed inuu hormuud u yahay dhallinyarada iyada iyo Puntland oo dhan. Waxaan aaminsanahay xilkaa inuu mudan yahay, sida ugu dhaqsaha badanna waxaan jeclahay dhammaanteen inaan u wada dooranno Cawilna kursigaa la geeyay, sidii Galkacyo ay u horumarto, runtii inay u hesho horumarka maanta la tabayo oo ka dhiman si uu u dardargeliyo. Waa u mahmaaya Cawil nimbaa wuxuu yidhi, war aabow hooyo maa tiraahday haruubka u buuxi. Marka Cawilow dhallinyaradaada waa aragtaa, magaaladaada waa aragtaa, nasiibku hadduu ku siiyo waa kula shaqaynaynaa. Anigu wakiilka ah saraakiisha gobolka oo aysan maanta halkaas joogin, laakiin aniga aan joogo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay farxaddiinna sida ay u shaqayso ayaa annagana teenna u shaqaysa. Sida quruxda badan ee degenaanta leh ee laysku wareysanayo ama loo wada hadlayo ama dhallinyaradu ay laba meel ugu wada taagan tahay soo dhaweynayaan musharaxooda, waxba lagama qaban karo. Ugu dambayntii, Cawil Cabdulle Aadan ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhaweeyey, sidoo kalena waxa uu ka warramay ujeedka safaradii uu ku tagay Kenya iyo Itoobiya iyo muhiimadda ay leedahay in Galkacyo loo dhiso maamul iyo gole deegaan. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo bulshooyinka reer Galkacyo oo isugu jirta Galmudug iyo Puntland labadaba,
هدي أي تحي أورك دلنيرة هدي أي تحي أورك حوينكا هدي أي تحي أورك سبورتسكا هدي أي تحي حافظة مقالة هدي أي تحي كوحها دغنكا يهديها لما أنتين وحوي وأنا نكرم العلية شلو أنتي شرفت شلو أنتي بالأخير هذه سنة سين أنت أسمرك على قصو تبو أروح عن دوين كده سفر شق وقوم على هذا الكدوة ديسا جارحان وده مذا إثيوبيا يو كينيا وحن نسوق كل ماي شاليدي بنتلان قبل كمود شوقيات سوا يا نيروبي لبا دبا سوكله ما دام عن هاي أنا قول قبل كتر سن حفيز كا مشاريع ذا قبل كا وحن سوكله لكل ماي هاي هذه عالمية هاي هي أشها أنا وكله اللي معرف سيدي حلو قبل لها دتكي كسو بركعيب وحن سيدوك الله رباح الكان إنان فرين وودي رمض حوينا دولة بن فلان مركو كبادورت إنان كو أمان وشغدي بالارنيد وكغبتي بن فلان ديمقراطية دي وحن كور قبنا دور تدوات كور لابات تدوات كور إني بن فلان كدع دي دور شغف يعوضة مركو رسي مدو كنتون يو أفر سنضوضة أرين تاسي وحيا حيد أرين تاريخ ذا سومالي ذا هي تاريخ ذا بدون تلام ببال ذا هبا كالجليسة وحان كور قبنا مدى ذا سكوب يتوانك بلوضة ومامل كوبلغار كاي ودقم ذا تشوغي إن مشاريع عبادن ومهيم أح أي وقبا غذين قبلك المركة مدحوين وحان عصانينا فرينتا أنو عن ديرينو هذان مهمودنا يوحويه وديار بانونا هيدور شغل في عوضة بس انت اللي قاريو نظام كما بلدات ديشنتها ابن تلان كتري وكونسل كاها إن وحوي مملكة الجسور يسوع صوبته أحوح بدن باين وغير المملكة وحن ولا سوق المياه وحياة بدن عالمية هدي عين أن حيسنين مملكة حيستم ثلاثة شعب كذا وح بدن باين وغبا غنية شو كاتم قري تلفزيون يونيفرسال قال كايو guddiga nabadgelyada golaha guurtida ayaa dhaariyay waayeelka laba beelood oo dhawaan ku dagaalamay deegaanka hoostaga magaalada Ceyrgaabo wariyeena Saciid Muuse Farax ayaa warkay noo soo diray agaa gurkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa siyaasiga Cabdullaahi Jibriil Burale ayaa sheegay in uu u taagan yahay in uu qabto gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga kulmiye ee Soomaaliland warbaahinaha kale ee ku jira wararkeenana waxa kamid ah wafdi ballaaran oo hoggaaminaya garaad kulmiye garaad Wiilwaal ayaa waxa hadima sharafeed loogu sameeyay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa xaflad taageera waxa ay u qabteen isla markaana magaalada Burco ay ugu sameeyeen siyaasiga Maxamuud Haashi Cabdi oo dhawaan laga saaray xisbiga talada haya kulmiye ee Soomaaliland warbixinada iyo kuwa kale ayaa ku daawan doontaan wararkeena caawa ee telefishinka Universal Itoobiyana waxa lagu soo warramayaa in shir degdeg ah golaha wasiirada dalkaasi ay ka yeesheen xaaladda sii cakirnaanaysa ee dalkaasi Itoobiya ee dagaalada ay ku sii cuslaanayaan waxana ay golaha wasiirada isku raaceen in xaalad degdeg ah la geliyo dalkaasi Itoobiya markale aan dib ugu laabto dhinaca iyo magaalada Ceyrgaabo guddiga nabadgelyada golaha guurtida ayaa dhaariyay waayeelka laba beelood oo dhawaan ku dagaalamay deegaanka hoostaga magaalada Ceyrgaabo Saciid Muuse Farax ayaa warka inoo haya golaha guurtida Soomaaliland ee nabadeynta u joogay magaalada Ceyrgaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta waxay kula yeesheen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceyrgaabo laba beelood oo hore ugu dagaalamay buuraleyda Shidan ee qoyiga Ceyrgaabo waxana kulankaasi goobjoog ka ahaa guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag guddida golaha guurtida Soomaaliland waxay halkaasi ay labada dhinac ay ka kala dhaariyeen odayaal dhaqameed kuwaasi oo hordhac u ah nabadeynta Shidan ka shaqeynaysa afkatiin maydku wallahi
وحنا جو أمدا ما تلقاري يدار تاعي داريان جودة قلها جورتيدو يجودة نبتقريدو هل كاسي كأخريي قدام يكحيك قبل كسناج أحنا كسمها برصاب كسناج محمد خليف نور هل كم أنت سوي وائل كي مسلس ما علي وائل كي كرب سري لما ذا وائل ميدو البوح حنو كدارين إن شني الله باتن إن شني الله باتن نبدأ وحين بدلو شوقي حلبانة جورتيدا وجي من ملفو حلبانة سوحة أي دوري أنا شذا هوش هذا جعنت كوفتان أنا كنا جود جينا نبتقليه أهان وأنا كو جرب تاجن هاي وأنا كو إعلان لنا وهي أي نوقة بعدنا والله فضلنا وحنو شعل الله إلهي كبر يعني حلبانة جورتيدا هو جامين يا جودومي يا جردة إن الهين شذا كو جوليو إلهي وحنو كبر يعني كو جوليستان وما دان الهين وراك نحديه سعيد موسى فارح قرباوي تلفيش غير يونيفرسال مقالة عرقابة سياسيغا عبدالله جبريل بوراله يا مقالده هرقيسه كاقا دواقاي انو او تاقايا هاي حيلكا قدومي كوحيقينكا حزبيغا تلاده هايا كولمية اي سوبالي لان عبدالرشيد عبدوهاب حسين ايا وركا هرقيسه انو صدره سياسي عبدالله جبريل قاحنو قلونا قرن اوغي هاي بوراله او كم ايدا حزبيغا تلاده سومالي لان هايا كولمية ايا واحا او كودا واقاي انو او تاقايا هاي مشارحة قدومي كوحيقينكا كوبادي أنا جوا أهم قاعد يقول عبد الله شبريل جحنوك براله وحان ما انتهى لكم قاعدين يا سلمر كانا أن كشاع أنا يا إن أنا وتهاجنا هاي قدومي كحجين ككوباد حسب كل مية وأي صورة وده هاي دور شو ينكسي حسبة سلمر كانا وحان كوكالصونا هاي إن أنا كهبونا هاي كنا صباح دون إن شاء الله تعالى ما دام أن حسب جن مددير أن كسوتشري سلام ركانا أنا هذا اللي يريده رئيسي اللي هو أساس حسب جه اللي يريده رئيسي أنا هاي إن بدنا أن نسوش قينا هاي مرقونا أنا كبحين قوله سدحه وأن مدد إن تعلق وحنا سو دورنا هاي سدوا كلا أن نسوش قينا هاي ما أنت وحنا أتهاجنا هاي أنا جو كوكلسون إن أن قدومي كحجين ككوباد حسب ككلمية أنا ترتمي دونها الديلة هاي راح ضوح عن كدونا يا عتكة هي تاجي رضا قلها ده حسب ككلمية ضد بدنو أنا مددر سوى ده شقين إني سوكر في الدنيا أيان عتكة كدونا يا قبل كستي كسوي شيء دان وحن فيلا يا مانتها وحنو برهي ضد كيني إن أي ندورن كرا إدين ندورن إدين ندورن أو قبيلية قبلايسية وحاء إن هوش صار عفتي وما أنت ينوجن هاي تتك وعدك بدن قلياشينا برلمانك يو ديجانك ديجان ده إن أيهين تتك أي تتك صادورتين سلام ركانا أنا لقو صادورن قبيل عشرة دنا عاصنا كل واحد بحيي أما الديمقراطية دعين كاسة deegaanka ama caasimada aan ka soo jeedo ee Hargeysa ayaa bixiyay sidoo kale waxaan anagu u taaganahay oo codka guud ahaan ka doonaya golaha dhexe xisbiga kulmiye geesta kale siyaasi Buraale ayaa la weydiiyay saameynta uu kursiga uu doonayo ku yeelan karo xogayaha guud ee xisbiga kulmiye oo ay isku deegan yihiin waxa weeyaan waa run deenin deegaanka ka soo jeeda ama magac ahaan ka soo jeeda ayaa warno xogayaha guud oo saaxiibkay وأنا احترامي لكن وحوي السياسة ضد ملها ديجان ده مله مدة كله وحوي يعني وحن ده حق لنا إن أنا هو جانك سرع حسب كل مية قدومية يقدومية كحجان يو وحي كسيها سيف ده حق بانو لنا هاي إن أنا وترتنه ما هدي آيات قرآن وها نجا وش من لوسي إن أنا حكاية أنا ما ركت أنا ده تاجنا مركا وحن فيلا يا أرنتها سي
أنا قدامي مخصصة وحنا كده احترتمايا حسب كل مية وحنا نعود كدوني يا حويان قال هي ده حسب كل مية. عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في أرجيس. اسلام ورکه سیار گیسه یان کوکو دچرنا وفده بلارن او هوگامی نیا گرد کلمیه گرد ویلوال آیا هدیم شرفت لغوس میجی مقاله ده هر گیسه مرکله عبدالرشید عبدالوهاب حسین آیا ورکه اینو صدره وفده بلارن او هوگامی نیا گرد کلمیه گرد محمد گرد ویلوال عمال میودن بیه کوسونه مقاله ده هر گیسه اسلام مرکه آنکه کلان لاله ها گله ها گورتی دست سومالیلان آیا وحمانت کلان کودا سیو صورد مادی وحانا كولان كان يوشدد ايو تشوغين مقالده هرقيسة وفتقاني اكوار بحيا فايانكا قولاها قورتيدا سومالي لان حلبان عبدالقادر محمد حسن اندا اندو وحانو كان يقوليه وحانو نوصور لما دي اقون سويدار سيجي اما وحي افكارا نسلير نايل مساسين اني حقا لبدا قورتيود وحانكو هادلا يا مقل عيشر قدون كي يقولا مرتقات كنا كاسو ها تابا باركي ونوصور لما دي لمن كان وحنا نهاي لمن مر هراء هشيس وذا قال يو الله بده قرطيود كل هشيس وذا لبعض نهاي يجون الذين عيجا والأوت كونديشن هدي أي نبت قال يده حماته وساق قلان سدي سحنا روس ساق قال يكرهتكو أنا قنوا أنو قال سدي أنو ضرروا قال يفسح السباق هذا إنه وهشيس الله بده قرطيود إليه ده يسكو عصب منه هالبوا ذا نسي هاي قرآن نهاي بعنو لا نهاي اللي ماكو شيء شركي waxay noogu yimaadeen waa dhameynay laba cishaan u fadhinay ayana waa waafaqeen iyaguna waxay noogu biirinayeen ee halka ay ka arkay waa noogu biiriyeen su'aal iyo jawaab iyo talab oo nisaasteen wada shaqayn labada dalabana waanu ka ballanay ma haqeen wax ga wax looga baahan yahay waa la isu baahan yahay geesta kala garaad kulmiye garaad maxamed garaad wiilwaal ayaa dhinaciisa ka waramay ujeedada ay halkan u joogeen iyo kulanada ay la qaadanayeen golaha guurtidu waayaba ay darnaayeen waxaan u soconay aqoon sweedarsi aan ugu nimid golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo runahaanti waxaan filaynaa wax ka badanba cilmi iyo aqli iyo aqoon iyo talo iyo tusaale baan ka kordhisnay taas oo saldhig u noqon doonta rabitaankii aan u nimid iyo hawlihii aan u nimidnay iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Itoobiya degan inay wax weyn ka bedeli doonto talada iyo tusaalaha iyo khibrada weyn ee ka helay golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka golaha iyo xildhibaanada iyo shir gudoonkooga baa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanada sida gaarka oday iyo indha indha iyo Sultan Ismaaciil iyo xogayaha golaha iyo dhamaantood aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay wixii aan u baahnay inoo dhawaan ka helay wax weyn baan noo soo kordhay oo markii hore aanan hayn taana way ku mahadsan yihiin golahan dhiseyno gola Soomaaliyeed oo guurtido kala in lagaga daydo walaalka waxa fiican waa muhiim wax weyn oo tala ah iyo tusaale ah ayay nasiyeen annaguna waan qaadanay annaguna waan weelaynayna bulshadii la rabtayna waan u gaarsiinayna khayr Allah siyan leenahay Cabdirashiid Cabdi Wahaab Hussein Universal TV Argeys qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa kulan lagu taageeray siyaasiga Maxamuud Haashi Cabdi oo dhawaan laga saaray xisbiga kulmiye halkaas ku qabtay Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warka Burco ay noo soo diray xaflad lagu taageeray siyaasiga rugcadaaga ee Maxamuud Haashi Cabdi ayaa xalay ka dhacday magaalada Burco waxana soo qaban qaabiyay xafladdaasi qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka magaalada Burco haweenkii dhalinyaradii iyo odayaashii ka hadlay munaasabadda ayaa si adag u cambaareeyay qaabkii xisbiga kulmiye looga saaray siyaasi Maxamuud Haashi taasoo ay ku tilmaameen talaabo muujinaysa siyaasad xumada xisbiga kulmiye iyo qorshaha ku dhisan qaybinta bulshada ee dooratay hoggaanka dalka ee ka soo baxay xisbigaasi waxaanay tilmaameen inay garab taagan yihiin Maxamuud Haashi xaalad kasta iyo xilli kastaba maalintii xisbiga kulmiyada aasaasay doorasho la qabtay iyo maalinka maanta xisbintii la dooranayay
codkayga wallaahi xusbi kala ma siin kulmiyaanaha maantana ballan waxaan ku qaadayaa inaan maxamuud xaashi ugu hibeeyo fartayda oo aan ugu hiiliyo maxamuud xaashi godku galaba inaanu garabkiisa nahay oo ka dabagalayno haddaan nahay haweenka iyo dhallinyarada gobolka tagdheer maxamuud xaashi cabdi waxaan u muujinaynaa haddaan nahay gobollada saaxil togdheer sool iyo sanaag taageeradaad iyo aad u ballaadhan maxamuud xaashi waxaan leenahay soo dhowow uma qarantid nin laga xusba kulmiyo waa lagaa casilay halalla halka doontid baanu taageerada kula dhinac taagannahay maxamuud xaashi cabdi waxa weeyaan nin yaqaana waxa weeyaan in lasoo jabo siyaasadda biseyl u leh waaye badan ku soo dhex jiray wuxuu ka soo bilaabay maayir dhoqoshay buu ka bilaabay maayirkii burcuu noqday wuxuu noqday 15 sano uu ahaa xildhibaan baarlamaanka jamhuuriyadda somalilanda wasaaradda duulusta iyo hawada wuxuu soo maray wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda somalilanda isagoo madaxweyne siilaanya uu ahaa waxaan ahay nin jiitamay oo soo joogay waayeley johorada reer shiikh iyo gaanka war jeclaan horta marka hore maxamuud xaashi cabdi nin la ciili kara maaha waa nin beesha war jeclaan ka dhashay xaqiiqiyan ninka layaa muuse biixi cabdi xusbi dhammaystiran tibaa lagu wareejiyey kursiguu ku fuulay maalintii uu kursiga ku fuulay b b wall ayuu isbaxdii ugu horreysay 48 nin buu ka dareeriyey wasaaraddii maxamuud xaashi cabdi uu soo maray duulistii hawada iyo wasaaraddii madaxtooyadana wuxuu yidhi laba wasaaradoodoo jira maaha wuxuu kaloo sameeyey haamihii shidaalka ee ay ganacsatada beesha habar jeclo ay maal gashatay markiiba wuu la wareegay diyaaradihii saraakiishii iska xidhay yaniga si waadaxa uu reerka u ugaarsa muuse fartaynu ku soo saaray fartaynu ku ridaynaa maxamuud xaashi waxaan leeyahay maxaan leeyahay maxamuudoo boqolka roone hankiyo bidhigaaga taagin haddii laga wada bakhaylay libtaadiyo baaxadaadu annaga waa noo bishaaro siyaasadda baawarkeeda bilada adigaa ku qaatay sidii qoraxdoo barqaa bayaan adigaa u muuqda adaan qofna kuu baqayn cidina kula baratamaynin taageerada maxamuud xaashi cabdi ayaa caawa halkaa ina keentay ragiyo dumar waxa weeye maanta reerka magaca sheeganaya ama way muuqan doonaan ama way maqnaan doonaan kursi aanu sii xaadhnay oo u sii qodshilin iyo qodax tirnay baanu muuse ku fadhiisina waxaa yidhi nina dhuunuu kugu dhaadhacay nina dhaqashuu kugu dhabarjabay muuse wuxuu yidhi bari dad dal bayga xigee dad baygana xigee ma tusnaa dadka bariga xiga muuse aynu farta ugu mid tilmaano ninkii tol yar baa tawaawacaya baan taaganay laakiin ma tawaawacayo maxamuud xaashi maxamuud xaashina mid baan leeyahay biin horaad uga tagtay nin ragoo wax arkaaya weeye horbuu arkay markuu arkay dowladdii halkay maraysa buu ka tegay marka waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi isagoo ka hadlaya shiidaal arkimaysid isagoo miceeshada maanta kacday ee waxa weeyaan raashinkii kacay wuxuu ka hadlayaa sidee baan waxa weeyaan hebel iyo hebel aan u ridaa aan u casilaa marka waxaan leenahay maxamuud xaashi waa kii markii horena soo saaray maantana innagaa soo saaray ma midownaa yaynu codaynaynaa yaynu soo saaraynaa maanta wayn guulaysanay hadday maxamuud xaashi soo saarno waxaan leenahay siyaasiga weyn siyaasi maxamuud xaashi cabdina soo dhowow baan leenahay haddaan nahay bahda dhallinyarada iyo bahda haweenka iyo bahda waxaan kugu soo dhoweynaynaa maa gobolka dheer cali daahir maxamed boos tvga caalamiga universal inta ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaadii kaga imaanaya studiyaha telefishinka universal ee magaalada muqdisho tan iyo kulanti dambe nabaaddiino